munaasabad lagu maamuusay haweenku tartamay quraanka kariimka ayaa ka dhacday magaalada muqdisho taasi oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf ay ka mid yihiin waalidiin iyo arday munaasabadan ayaa si aad ah lagu dhiirigeliyay muhiimada ay leedahay in dumarku bartaan cilmiga gaar ahaan diinta maadaama ay yihiin soo saarayaasha jiilka mustaqbalka haweenka ayaa muddadii uu tartanku socday waxa ay ku tartamayeen xifdinta quraanka kariimka iyo tafsiirkiisa waxaana soo abaabushay muassasada iqra waxaa isdiiwaan gelisay in ka badan 100 dumar ah oo wareegii koowaad ka qayb galay waxaa wareegga labaad isu soo haray 70 tartame halka wareegga saddexaad ay ku soo hareen 10 tartame oo maanta abaalmarinta gudoomay sida uu sharaxayo maamulka muassasada iqra استاذ عبد الرزاق حسين احمد المؤسسه اقرا سند كلابات بمرسى ترتنك الحمد لله اله مهديس بفضله ومنه انت كؤهاتي وحنو ما دعلنا يا علماء التحكيم ك وقت بدن قاتي ونلا جوغي ددكا كلا ساري انكو او وكيلني او ديبني فرتا كسارني وريغي هورنا اقرا هل قف با كجري wareegii labaadna hal qof ba kaga jiray afarta kale waxay ahaayeen culimada magaalada intaas waxaan raadinaynay in anagu aan la tuhmaysan alxamdulillaah waan ku guuleysanay waxaan u mahadcelinayaa dadka ka qayb qaatay maalgelinta musaabaqada inay qabsoonto ay ugu horeeyaan ardada macadka waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran xoolihiina waxaad dhigateen meel ilaahay ka raali yahay haddii niyadeena ay hagaagto waxaan rajaynaynaa insha allah jannaat ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu nagu abaalgudo dhammaantayna macalimiintii waalidiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay kulanka ayaa dhiirigeliyey dhammaan tartamayaasha hablaha ee muassasada iqra jamacadul iqra muassasada oo gabdhihii sare u qaaday farxaddeena maanta lama soo koobi kara gabdhaha xaggooda ilaahay waan ku mahadnay lanayna in badan thumma waxa aragnay maanta in majaalkiina la siiyay xagga quraanka wax kale u dari maayo mashaaikhda wax walba ay noo dhameysay kaliya aad baahid aan u qabno maanta isleeyahay waxay tahay maadaama quraankii aan baranay cilmigii in la barto oo nala baro oo macaahidda sida hadda ay quraanka ugu dadaaleen ay ugu dadaalaan gabdhuhu qur'aankii inay fahmaan macnaha uu xambaarsan yahay waxaad og tihiin gabdhaha ay nimanka wax soo bareen way ka ficnaayeen nimanka ay nimanka wax soo bareen gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa itqaan gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa sabar meelo madaaris hadda la yidhaahdaa gabdhaha noogeeya xanaanada iyo rawdada ilmaha markay yariin macalimiinta ma qaban karaan waxaa qabta gabdho maxaa loogu doortay dulqaad badan ay leedahay oo macalinka una yeelan karin sheekha cabdullaahi barakaad oo ah aabaha dhalay gabadha gashay kaalinta koowaad zaynab cabdullaahi cali ayaa ka mahadceliyey guusha gabadhiisa aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay xafladan inaan ka soo qayb galo allihii waafajiyey dhammaanteenana waafajiyey ayaa mahad iska leh anugu waxaan joogay muassasatu iqra markii la asaasayey ayaan joogay oo ilaahay waafajiyey maantana meeshay marayso waa loo jeedaa sadar dhigan su-aal ka dhan ayay tiraa soomaalidu ilaahay hanoo saaidiyo dhammaan macaahidda qur-aanka u khidmaysa allah barakeeyo zaynab cabdullaahi cali oo ahayd gabadha gashay kaalinta koowaad ayaa ka waramaysa dareenkeeda ilaahay ayay mahad u sugnaatay kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda ugu horeysa hooyaday macaan igu dadaashay intaas qur-aanka ila garab taagneed maanta meesha aan joogo ayada ayaa ikeentay ilaahay ayay mahad u sugnaatay uma ayadaa u mahad celinayaa hooyaday kadibna waxaan u mahad celinayaa aabbahay macaan iyo macalimiinteeda dhammaan oo ugu horeeyo sheekhayga sheekh nuune jazaahu llahu khayra aljazaa hamigeyga ugu weyn waxaa waaye inuu ilaahay iga raali noqdo oo liigu daro kuwa jannada iyo yowm alqiyaama lagu dhahaayo aqriya qur-aanka sidii aa ugu akhrin jirteen adduunka gunaanadkii waxaa munaasabadda lagu abaalmariyey gabdhihii kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad ilaa tobanaad ka galay heerarka uu tartanku ka koobnaa zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.